بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اجمعين. ان مانت شركه نجرايد وحو كسابسن يحي ان سالا سوتان وحا بلاودي دورشوينكي ان سيده لو غوامي شركي مدشا اي دوام كوسو دمااداي مغالده مقدشو marka waxaan rabnaa halkan inaan kaga hadalno ان kursiga ان hob 176 oo kamida kuraasta taala koonfur galbeed iyo guud ahaan doorashada ka socota koonfur galbeed ayaan rabnaa inaan wax ka sheegno. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno ee heshiiskii inta ka dhacay iyo qodobadii lagu gaaray oo ahaa in la qabto doorasho hufan oo xalaal ah. Heshiiskaasi ilaa iyo hadda kama uusan hirgelin koonfur galbeed. Markaan saan leeyahay wax ma aha la iska dhahayo ma aha, waxaan haynaa proof iyo waxyaalo adilla ah oo xoojinaya arrinkaas. Waxaa ka mid ah kuraastii ugu horreysay oo la soo saaray bishan hadda aan ku jirno bilowgeeda, lagana yaabo qaarkood shan ka mid a inay dhacaan 19-ka bishan oo arbacada ama khamiista aan u malayna inay ku beegan tahay. Waxaa ku jira kursiga hob 176 ayaa ka mid ah kursigaasi. Markii ugu horreysay ergadii soo xulaysay shan qof oo waxaa weeyaan afar qof oo samadoonnadii beesha ah iyo nin bulshada rayidka ahayd. Xoogaha aan hayno waxay sheegayaan shantii samadoon dadkii nabadoonnada ahaa oo saxda ahaa oo la gudbiyey in la tirtiray laguna bedelay kuwa cusub oo ay keensadeen tiimka lafta gareen. Waxaa kaloo jirta gabar oo la qoray oo bulshada rayidka ka socotay oo isla dadka shacabka kursigaasle ka mid ah, iyadana in maaragtay maxay ahaytay la bedelay oo gabar kale lagu bedelay. Haddaad rabtaan waxaan idiin la wadaagi doonaa warqaddii magaca la gudbiyey oo qalin la marsiiyey oo la tirtiray oo saa loo tirtiray ayaan idiin la wadaagayaa. Waxaa kaloo idiin la wadaagayaa cod ay wada hadlayaan ninka guddoomiyaha guddiga doorashada koonfur galbeed ah iyo nin ka mid a musharaxiinta ay lafta gareen iyo farmaajo wataan oo isku sheegaya in la baabi'iyey oo aan loo baahnayn clearance-gii la marsiinayey ergada, isla markaasna aysan jirin maxay ahaytay wax la baarbaarayo ciddaa doonto aad soo qoran karto la soo qori karo. Sida awgeed waxaa socota marka shantaas qof oo dadka soo saaraysay markii la bedelay waxaa la rabaa marka boqolka qof oo codaynaysa ilaa 80 ka mid a waxaa laga keenayaa deegaano aan deegaanada koonfur galbeed ahayn, sida qaar waxaa laga keenay Garbaharay, qaarna waa staafkii iyo shaqaalihii lafta gareen wey. 80-kaas qof oo lagu daray 20 qof oo laga ogolyahay beesha oo kaamirada loo dhigayo oo hob 176 dadka iska leh oo kaamirada loo dhigayo si loo marin habaabiyo beesha caalamka, loo marin habaabiyo maxay ahaytay ummadda Soomaaliyeed, loo marin habaabiyo ra-iisul wasaaraha, loo marin habaabiyo guddiga doorashada ee heer federaal. Marka waxaan sheegaynaa ilaa iyo hadda inaanan ku qanacsanayn haddaan nahay musharaxiinta u tahay kursigaasi qaabka ergada loo soo xulay inay tahay erge faalsa ah oo aan beesha u dhalan. Waxaan kaloo sheegaynaa in maxaan ku dhihi lahaa dadka guddiga way soo xulaan la leeyahay aysan ahayn ugu yaraan 2 qof oo ka mid a ay yihiin beesha lafta gareen, aysan ahayn beesha kursigan iska leh, taasoo marka muujinaysa in meesha heshiiskii xamar lagu gaaray oo ahaa in musharaxiinta aan la carqaladaynin ay ka mid ahayd in ergada ay noqdaan ergada kursiga iska leh oo shacabka beeshaas kursiga leh ay noqdaan, ayaa marka waxaa muuqanayso in wixii sidaadii hore lagu bedelay maahmaah waxaa jirta dhahaysa awow may ka ogaaytay in dhala-aan dad aamuho ka darsaday. Macnaha haddaad maqli jirteen malxiisaa la sameeyey, marka hore malxiisay joogtay aabba maxaa ku ogeyd in dhala-aan dad cunisba ku darsaduu yidhi. Macnaha marka hore malxiisay joogtay, hadda malxiis waa la iskala gudbay oo waxaa la marayaa 80 qof oo aan dadka kursiga leba aan ahayn oo Garbaharay iyo maxay ahaytay baadiyaha lafta gareen reerkiisa degaan laga keenay in la yidhi idinkaa mataqaanaa dadkii matalay. Taas marka waxaan leenahay maxay ahaytay guddiga doorashada heer federaal, waxaan leenahay guddiga maxay ahaytay khilaafaadka, waxaan ogeysiinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka inay si dhow ula socdaan khiyaanooyinka baydhabo ka socda, gaar ahaan kursiga hob 176 oo bilaabatay in la boobo oo la dhaco, mana la iska harayo la iska yeeli maayo kursigaas in xoog lagu qaato. Taasi waa qodob. Intaas maxaa loo samaynayaa marka? Waxaa loo samaynayaa siyaasaddii farmaajo oo dhimatay
oo gabaabsi ah oo heer gabagabo mareysa in la soo nooleeyo marka ninkii lafta gareen xisaabaadkii baa iskaga khaldamay laba hadii laba lagu daro waa afar haddaad lix haysato waa khaldanta marka xisaabaadkiisa khaldan laba laba lagu daro lix haystaa marka laba laba lagu daro waa afar aan leenahay waxa weeye farmaajo siyaasadiisa way fashilantay waddankan xuquuq kuma haysan karo dibna loo dooran maayo marka inaad koonfur galbeed iyo kuraasi tiilay inaad isku daydo inaad farmaajo u xoogto oo nin walba oo farmaajo iyo caqliyadiisa kasoo horjeedana aad maxay ahayd ku been abuurato wax la iska yeeli doono oo kuu socon doona maaha midda kale waxa weeyaan meeshan qaabka hadda loo dhaqmaayo oo nimankaa meesha jooga ay wax u wadaan qaab ummadda soomaaliyeed ee heshiis ku noqotay ama reer koonfur galbeed heshiis ku sii ahaan karaan ma aha waxa weeye waxaan waxaa ku qoran hoob ayaa ku qoran hoob macnaheedu waxa weeyaan house of the people weeyaan dadka iskale waa guriga shacabka wey ma aha house of ilma gareen ma aha meesha waxaa lasoo xulaya gurigii ilma gareen ma aha waa gurigii shacabka wey waxa imaanayana waa dad shacabkii matalaya marka inaad shacabkii inaad xoogtaan isku daydaan arrintaasi waxa weeyaan wax idiin socon doona ma aha waxaan leenahay waa la shubi jiray shalaa dhalatae waa la shubi jiray waddankan maamulaa ka jiray nidaamaa ka jiray kaa horreeyey weligeed waxaanoo kale ma dhicin dadku waxbay xeerin jireen dadku ehel bay ahaayeen waxyaala laga xishoodaa jiri jiray waxyaala red line ah oo aan la tallaabinaa jiri jirtay wixii oo dhan waxaa muuqata kooxda lafta gareen inay ka tallaabsadeen oy xuduuddii dhaafeen marka taana waxay keenaysaa dadkii inay qarxaan infijaaraan oo ay bilaabaan siday markaas wax iskaga celin lahaayeen marka waxaad ogtihiin marka dhaqamada noocaasa oo hadda socda oo in dadka la boobo kuraastoodii la boobo oo beelihii oo soo taagan lagu been abuurto oo beeshii shacabkii kursiga lahaa oo soo taagan la yidhaahdo waa tartamayaan waxna ka jirin oo labaatan qof ama toban iyo shan qof inta lasoo qaado safka hore lasoo fariisiyo inta kalena qamarjiyaal oo garbahaare iyo maaragtay lafta garan staafkiisa inta afka loo soo xiro face mask loo soo xiro la rabaa dadka in lagu lugooyo waxaasi ma aha miy marka waxaan leenahay guddoomiyaha maxay ahayd heer federaal ee doorashooyinka arrintaasi gaar ah il gaara u yeelo la soco maxay ahayd guddiga khilaafaadka waxaan leenahay arrintaas il gaara u yeelo qofka noocaas kusoo baxay sax maaha in shahaado la siiyo sax maaha baarlamaankii soomaaliya inuu dhex fadhiisto fax maaha inuu dadkii matalo maana nin la doortayba ma ah waxa weeye shalay marka maxay ahayd ninkan la yidhaahdo lafta garan waa ogtihiin 2018 khaladkii uu sameeyey ayaa ilaa hadda taagan oo nin musharaxa lasoo afduubtay oo asagana kursigii dhiigga lahaa uu ku fadhiistay marka wuxuu rabaa inuu shalay maadaama dad loo dilay oo kursi dhiigga lagu fariisiyey maanta inuu abaalkii gudo oo uu ku gudo maxay ahayd si dulmi ah oo maalin waa ogtihiin maalin markii wasaaradda amniga ay soo saartay warqad ay leedahay sheekh mukhtaar sababaha ku xiraya ha la soo baaro orodkii ka dhacay tiimkii lafta gareen waa arkaysa inay farmaajo gaar ahaan lafta gareen cayda iyo aflagaadada hawiyaana soo weeraraya iyo waxay sheegayay waa maqlayseen waxaasna cid weerartay ma jiree nin madluum ahoo dulmi lagu haysto oo laga gardaran yahay ayay dowladdii waxay tiri hala baar markaasa waxaa weeye lafta gareen waxaa la ogyahay habeeni maalin inaad dhex wareegto maaragtay xafiisyada dowladda adigoo la yaan sheekh mukhtaar la soo deyn sheekh mukhtaar dadkiisaana rabtaa inaad wax u ahaato madax u noqoto waxaa kaloo ogtahay wixii aa ku samaysay professor jawaari oo isagoo taagan oo odaygii ugu waayeelsanaa dadkaasa inaad maaragtay waxaad ku soo samaysay waxaa la ogyahay waa waxaa la ogyahay sanatar kursi sanatara oo reer buuraha kaba leeyihiin inaad xoogtay oo qoyskaagii aa siisay ayaad samaysay waxa weeyaan waxa aad samaynayso yaani dhaqanka aad hadda maanta waxa weeyaan kuraastii ay reerkan hob 176 iyo dad ka lamid ay lahaayeen ayaad waxaad ku samaynaysaa macnaheedu maaha marka dadka inaad ka xoog badan tahay oo dadka ka aqoon badan tahay oo dadka maaragtay ka qiimo badan tahay waxaa waxa dadka aad ku dulminayso waa waxa systemkii dowladnimada weeyaan marka wasaaraha waxaan leenahay waxaan wax la fiirsan kara maaha weligeedna maaratay waxaanoo kale ma dhici jirin dadku waxaanoo kale wa iskaga filnaan jireen laakiin waxaa la ilaalinayaa waa inuu systemkii burburaa la diidan yahay haddii dadka maaragtay sidan lagu sii wadana waxay noqon inay karkaraan oo ay dagaalamaan ay tegaysaa marka waxa weeyaan dhaqanka noocaana dhaqan dowladnimo ma ah dhaqan soomaalinimo ma ah dhaqan koonfur galbeed ee isku yaqaaneenna ma ah waxaa ka dhalan karaan cid walba waa fahmi kartaa caqli leh waxay keeni kartaa inay dadkii kacaan oo nidaamkan gacanta ma nidaamkan xishoodka ka tegey oo daalimka ah oo raba inuu dalka Itoobiyaan ku haysto in loo iska kiciyay tegaysaa markaas waxa weeyaan maaragtay waxaan maaragtay waxyaalaha samaynayso marka waa la shubi jiraan ku yihi shalay waa la shubi jiray sidaana maaragtay looma shubi jirin waa la maamuli jiray dalka sidaana looma maamuli jirin waxbaa la xeerin jiray waxa aad samaynayso wax suuragala ma ah
دقن كأت كل رقم يسنا دقن ضد ما أرت الدجاج وضعه أي سمين كران ما مركب حرمنا إن ما أرت إن رئيس وزراء هكران كصوماليا إيو جودجا دورشة هير فدرال إيو جودجا خلافات كا هير فدرال إن إيش كوه هيان ما أرت وحيلها سكو واحدة لفت جرين يفرماجو أي كسو مليجين بجد بيدبو أوددان عد دورة تجرين إلا الرب إلا دورته أولي ولا صاد دورته أوددان متلان ليه هذا أو قرن كل سود أحفريسيه أو بران كسومال لا رح كيل الرب تاسين وحص عنا ما منا شقين دونته وحالنا أمريكا دقم هذا النوع عاسة دقم واحد لسه ما هنا ودقم واحد بربورين هاي ويان أمريكا إن محيا هتي وحان رمنا إن عد دير كشجنه إن هشي سدي كدعي ماشي اللي يراد ومقدشه أول وهشي دورشة إلا الصحة أي نقطة دورشة هو فنانة إن واحد كده كان قال مركا لقاه الله يكون فرق البيت أي سنجرين أو بل ماشي شلي يجوكتي أي كسي حماتي أو شلي ملحس إيو أي هيدو بيشي كراس اللي هيدا ولا أقول أنا ترتمان لا أو ملحس ومنك الله حرو قفور هذا ما أنتوا على ليه أي كرسي إما هذا وترتم إنسان لكن بيشي وما جوكتي تد كرسي قال ما جوكاني تد كلو استاف كلفت قرين يكو قر بهاري لقاك يعني أي عضيناي أي ربا إني عضيان أو ربا إني ما أرسك دكان أي مثلاً تدك كرسي لها سلاس صارك هو فرماج خادمين وأه أو عتك سيا فرماج سلاس هو يربا إنه مدحوين كنا ما نكون قناعي ما نكون قناعي مركب ولا عليال وحان مركب كدجينا مركب دكان نداس كسر عليكم فرق البيت وهالستكوا الدول إني ماذا سوماليا هالستكوا وح ما عرتي تدك كوا ذا الحي أيام ربنا إنا عد دار كشيعنا دكت مسيحين أي كحشون أيان أما أي ما أرتوا حيرين أيان أنا قوار عدينينا وانشيجينا شلي مركا وحماموليني وأنا حكم كأنجوني دت شرف له أو حيريان هين دت كان ووو ما أرتوا وأنا حريصين جني وأنا لكن ما مولي جري شرف له لو ما مولي جري ما أنا الواحد جود بجري ما أنت هذا بناءك كجونا معنا إذا معها إن جنني ما قادرين عند جنني ما كلا ترتمينه عندنا جنني ما كلا ترتمينه حلبان ما الربع حلبان هب المحا حلبان غريسة الميسة جوري جمارة حاس كي كشقة يو خادمين كأ وأذيعه ساسا حلبان وقعد جاي مريسة مش وحلال يا أبا كسعودة أنا جوني ماذا نوع عاصة وحويان أنا جوحان هيسنا باور كده كان هيسنا شعب كيني بأن لجرة عر هذا مارت وحسكو هيسان عدك شعب كهلو كربح محاذو عر هيسان أدو مريسان وحنكو جب جبينا يا وحكلو جري قرشة كلا أسعودة ولوجه الاستعجاء المشرحين تا معارض كأني كراسة أطر تمان تحسنا وأخطر كلا هابك أي هذا مرين إلى هذا السماء وحاكم إذا إن شركة دي ديار ذا لجوه هنددو هذا السوق هذان ده كاس إن لقالا نقول دانو رخصة دي ديار ذا يكون تجاين مجال البيدو تحسنا وأرين كلا وأيضا خطرة أو موجني حتى مشرحين تي إن الله أقولين إن التجاين ديجان ذا سمر كاسي أي أطر تمان مركب حالنا هاي دقن كنوع عاصة الوزارة سجى هذا مسؤول كأدور شوينك سجى مسؤول كأدلك إنه صدق ده الوزارة عن تاني ناس وسوف رجليسه إيشان عادكو هايسو ده كان نوع عاصة لغو كانوا اللي راح اللي معنا فبركة على كانوا أو بيدور لغو سو ضابنا وحنو باهنا هاي إن اسم جدبين لو دي الشهادوينك دبلو عليو تورشت صح وحلال الغبط أدي هذا وما هسنتين قولي جبنيمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعال سو وأكو السلام السلام الربيع أول عقتي بالكمان العقتها قيمة بالنات علي أنت أصلاً كنت براي ما أنت داد العقين أرجع يدافع معقول ما الحمد لله ما هتسكلي يسر الله إذا يسوع أنا مشي هلا حاجة وحوى إلا بدنا كنت توسي شافتان وكي أربان ما كحوى يدل قام بار حلا نقول هاي معقول ما أخبار فرح الله أنكوها يا دي ترى عنا أخبار فرح الله أنكوها يا يشيك تاب هلا إيه ما هو حرت ورا هندا أخبار فرح الله كوشة كوشة وكوجو ليس سامتين ها وحنكوجو ليس هنا أويا يقص الأمر دم يما برونيس وبتاجا كوجو ليس كل ما أنا قاعد دم دم يما برونيس أنا كل حد دكان بعد دكان خد دكان بتاجا لا حطان كلس عليها هي هي فرح دي إيشة أنا وحنكوجو ليس تي تبان قرن الذهب والله شركة إسقارسين تصمت له وحيكوسه كردسي كشبه وكجوليسه.
macmiil ku shubakarka hadalka ama internet somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub bajaj lacag iyo hadiyado kale.